waddanka dhex joogto walaaladiiga maale waxa tahay qaxooti ee qiil ku jooga abti wadan baan lahayn wax kastaan lahayn waqtigan la joogo waxaanahay waraabe ku soo dhawaada kaptan Sirius waxaan rabaa inaan ka hadlo caawa waxaan daawaday Cabdi Xaafid oo wareysanaya afar xaasida taakeeye taakeeye oo sheegtay inuu taagan yahay musharaxa madaxweyne ee Soomaaliya kulli taakeeye waad ka dhargisaneydeen wareysi waxyaabo fara badan baa ku jiray waxyaabihii ku jiray waxaa ka mid ah taakeeye in waxa weeye waddanka Soomaaliya uu ku dhaqi doono sharciga Islaamka dastuurka cilmaaniga ahna oo daaqada bidix ka tuuri doono marka waxaan rabaa inaan wax isyara dul taago qodobadii uu ka hadlay laba iyo mid ka mid ah anoo qodobaynaya hadduu Alla idmo taakeeye wuxuu sheegay waxyaa tallaabada ugu horeysa ee uu qaadi doono haddii loo doorto madaxweynaha Soomaaliya inay noqon doonto inuu cirib tiri doono haybsooca midabta koorka lagu hayo dadka Soomaaliyeed ee la quursado kow taa inuu samayn doono sheegay waxaa kaloo ballan qaaday inuu samayn doono haddii madaxweynaha Soomaaliya loo doorto dastuurka waxa weeye diinta Islaamka inuu dalka ku dhaqi doono marka waxaan rabaa inaan xogaa u jawaabo sheekh aan dhow su'aalood weydiiyo oo aan aniga isaga waxa weeye aan kala garnaqsano sheekhu wuxuu sheegay muxuu ahaayey diinta Islaamka in dal lagu dhaqo ama ummad lagu dhaqo waxyaabo fara badan baa ka horreeya gaaladu waxay yidhaahdaan charity begins at the home wanaagu waa inuu gurigaaga ka bilowdo hooyigaaga subhanaha sallallahu alayhi wasallam waxaa la faray wanaaga iyo waxa weeye khayrka iyo diinta inuu waxa weeye qaraabadiisa ugu yeero kadibna waxa weeye quraysh u gaarsiiyo marka wanaaga waxa uu ka bilowdo waa gurigaaga dastuur islaami ah intaan ummad lagu dhaqina waxyaabo fara badan baa ka horreeya oo aad u adag in la sameeyo nimu ilaahay u naxariisay mooyaane waxyaabaha ka horreeya waxaa ka mid ah in dastuur islaami waxa weeye qaran ama ummad lagu dhaqo waxaa ka horreysa waxyaabaha yaryar ee suuragalka ah ee qoyskaaga horta inaad soo saxdo sheekh horta waxaan weydiinayaa sheekhow intaadan dadka waxa weeye diinta islaamka aadan ku dhaqin oo qof wax xaday aan gacan la jarin oo muxuu ahaay qof sinaysta aan dhagax lagu dirin oo waxa weeye qof aan qof loo dirin oo waxa weeye xadka islaamiga aan la fulinin wax ka fudud baa jira haybsooca keligaana ma aha ilaa hadda waxa weeye haddaan xogaa toobiga ka yara baxo sheekh caana oo Soomaaliyeed oo waxa weeye bulshada la haybsooco gabartiisa u guurinaya ama ka guursanaya ilaa hadda ma hayo ninkii hayana ha ii soo sheego haddaad haysana sheekh caano la yaqaan ma aha waxa weeye waa sheekh Tuulo haddii uu jiro maba jiraan filayaa marka taa culimadu kali mid yahay laakiin waxaa la yiri charity begins at home wanaaga gurigaaga waa inaad ka bilowdo inta waxa weeye dastuur aadan ummad ku dhaqin bulshada la hayb sooco aniga hadda caawadan waxaan ku keeni karaa wiil waxa weeye ka dhashay beesha jareer weyne gabadhaada ma siinaysaa mise meesha waxaad ku haysaa turufo iyo af adeer af looma baahna rakaa cilmi badan oo culimo ah ba sheekh waxa weeye arunta waxa weeye ay mari weyday oo ilaa hadda af mooyaan adin laga laayahay sheekh waxa weeye wiilkiisa gabar kamida gabdhaha lahayb socod ku daray ilaa hadda ma hayno caawadan waxa ku keeni kara wiil gabooyo ah gabadhaada ma ku dari maya kuma dareysid kala marka horta hore waxaa ka horeysa in waxa weeye dastuurka in aad bulshada dastuur ku dhaqdo waxaa ka horeeya waxyaabahaas in aad samayso ugu horeysa waxa weeye in isdhexgalka bulshada laga shaqeeyo community integration bulshada la hayb soocay culimadu guud ahaan waxa weeye in ay hayb sooc laga saaro adigana waxa weeye dastuur inaad dastuur waxa weeye islaami ah in waxa weeye ummada Soomaaliyeed ku dhaqdo waxa ka horeysa muxuu ahaayey waxyaabahaas fudfud inaad horta ku dhirato oo geysinimada laga helo waxaan ku leeyahay laga helo hadda waxa weeye gabadhaadu curada hadaad caawa bixinayso wiil jareer weynaa aan u hayaa haddaad siin karto ood ku dhiiran karto ma fahantay taa intaasaan kaleya xagga haybsooca waxa weeye muxuu ahaa waxyaabo kale oo fara badan oo basiida jira wuxuu kaloo sheekhu ka hadlay calanka Soomaaliyeed in la bedelayo
calanka waxa weeye boqolaal halyeey iyo kumanaan halyeey baa u aasan calanka Soomaaliyeed waxa weeye ciidanimo bedeli karto mana suuroobayso marka sheekh waxaan ku oran lahaa in muxuu ahaayay in inta waxa weeye musharax madaxweynaan u istaagin horta waayo Soomaalidu waxay tiraahdaa wadaanti reerkeeda keenta reer kala keenta koo horta waxa weeye adigu inaad ku dhaqanto haybso caaleeday waan cilib tirayaa inaad u aad ku dhaqanto oo wiilka waxa weeye gabadh gabooyo aad u guuriso ama wiilka waxa weeye gabadh jareer weyn aad u guuriso taa markan ka aragno baanu ka rumaysan oo madaxweynimada Soomaaliya aan ku dhiibayna sheekha marka taa intaas aan kala yahay waxaan kala rabaa sheekha inaan weydiyo een wuxuu yiri een ummada Soomaaliyeed waa dal islaama ummada oo waxaan lagu dhaqaab yiri dastuur cilmaaniya Soomaali dastuurkeeda wuxuu ku base gareysan yahay oo waxa weey gunigu ah quraanka kariimkii iyo axdiidta nabiga gunigu ah diinta ayaa lagu saleeyay waayo waa dalka kaliya ee qof dilay la qisaaso la dilo xadka ka weyn wuxuu yahay qof loo dilay xadka weyn ma jiro way dhacdaa ciidamada waxa weey hadii qof dilaan waa la toogtaa hadii ay waxa weeye een muxuu ahaayay had waxa weeye ka weyn waxa weeye qof in loo qisaaso loo dilana ma jiraan waa lagu dhaqmay adiga mid hal mid ugu fudud balsame car wakaasi hadaad xiniin yeleedahay oo taakayo aad wiil tahay gabadhaada wiil jareer weyn ku dar ama wiilkaaga gabadh gabooyo ku dar markaas aan ku aqaana wiil laba xiniinyooda oo xiniinyihiisu banaanka yaalaan kulli aniga waxa weeye een muxuu aha captain serious ahaan arintaa ma sameyn karo igama na suurowdo waayo rag iga horeeyo iga aqli badan oo iga cilmi badan oo diinta waxa weeye iga aqoon roon baa ku dhiran waayay culimo ka waweyn baa jirta horta taa markaad sameyso wallahi billahi codkayga waan ku siin lahaa hadaan wiilka gabadh jareer ku dari lahayd codkayga waan ku siin lahaa ama gabadhaada wiil gabooyo aad ku darinayd caawa aan ku meherin lahayn lambar 1 waxa weeye qofka aan doortaa adigu noqon lahaa waa ee diinta aad rabto inaad dalka ku dhaqdo ee aad sheegayso marka waxaan oran lahaa sheekhu waa ka dhab baan oran lahaa marka sheekhow waan ku taageersanahay waan aaminsanahay dadka Soomaaliyeed waa dad islaam ah boqolkiiba boqolna sunni ah waana waajib in diinta islaamka lagu dhaqo oo kitaabka quraanka lagu dhaqo dadka Soomaaliyeed laakiin maxaa ka horeeya waxyaabo fudfud dulka Soomaalida waxaan ognahay meel waxa weeye magta ninka ragga magtiisa Ilaahay wuu boqol ka dhigay konton halaad la qaataan ognahay oo ragga waxa weeye dumarka lamid laga dhigay baan ognahay waxaan kala ognahay waxyaabaha ay waxyaabo ka sii daran marka waxa soo dhana waxay ka dhashay yani in kulli in adduunya la raacay waa dadkii oo dhanba wax weeye adduunya raacay marka sheekh musharaxnimadaada waan soo dhaweynina laakiin taa inaad ka soo jawaabtaan uga baahanahay hadaan nahay baahda YouTube waxaan ka rabnaa toddobaadka soo socda hadduu ala idmo gabadhaada inaa wiil inaan ku meheriyaan haa wiil beesha jareer weynaa haday dhab ka tahay weeye haybsooca in la cilib tiro kadibna loo dhaadhaco qodobada waaweyn ee dastuuriga ee diinta islaamka laakiin waan kula qabaa in dalka Soomaaliyeed dal muslima yahay boqolkiiba boqol sunni yahay diinta islaamkana lagu dhaqo waan kula qabaa waa hadal gara waana sax weeye een marka een saasa lagaaga baahan yahay waana ku taageersanahay kulli waxa laga rabaa sheekhow inaad bulshada role model u noqoto culimadu waxa la yiri waa warasatul anbiya nabiga sallallahu alayhi wasallam saasu yiri culimadu waxa la yiri anbiyada iyaga dhaxlay waxay ka dhaxleen baa la yiri cilmi aysan kamaysan dhaxlin maal iyo xoolo kamaysan dhaxlin marka cilmiga ha lagu dhaqmo haybsocba ugu fudud had iyo intaan la gaarin dastuur weyn iyo qaran dhan oo Soomaaliya nabad ahayn dastuur laguma dhaqay si loogu dhaqay horta wadankii baa kala qaybsan la kala haysta dagaalada ka socda marka koo waxa ka horaysay in dalka la nabadeeyo ee laba waxa ku xigta in waxa weey dadka la haybsocay waxa weey xaqooda la siiyo oo gabdhaha lagu daro oo la kala guursado oo geeyaanka loo fasaxo intaas aan kaga baxayaa wa salaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh.